السلام عليكم. ما هيستا باسبور صومالي هداي جوابتو تهي ها وحا جرا هال أرين أو مهيمة إنا دوغاتو باسبور كصومالي وحا كقران جندر لكن ودامادا كالي باسبور كودا وحا كقران سكس واكوان ودامادا درس كأه سيدا كينيا يوغاندا إتوبيا يسودان waxaa ku qoran baasaboorradooda sex walaal intan video u gudagalin fadlan waxaan ka cabsaneynaa inaad subscribe ino saarto like sidoo kale aadna share gareys si aan u helno asxaab wanaagsan sida adiga camal ah sex wadamada muslimka ah sida yaman sacuudi carabiya midowga imaaraadka carabta iyo qatar waxaa ku qoran sex wadamada reer galbeedka ah sida USA, UK, Canada iyo Norway waxaa ku qoran sex. Haddaba, maxaa baasaboorka Soomaaliga loogu qoray gender? Labada kelmadood ma kala macno duwan yihiin? Aan ku bilowno qaamuuska Ingiriiska ee Oxford sida uu ku macneynayo labadan kelmadood. Kelmadda sex wuxuu leeyahay ahaanshaha lab ama dadig waa sida dabiiciga ah ama abuurka alle. Kelmadda genderna waa ahaanshaha lab ama dadig, gaar ahaan iyadoo la tixgelinayo sida uu qofku isu arko ama bulshada uu ku dhex nool yahay ay u arkaan. Taas macnaheedu waxa weeye, waxaa jiri kara wax aan lab iyo dadig ahayn. Sidoo kale, cilmi baarayaasha arrintan ku takhasusay waxay sheegaan in kelmadda gender sannadahan dambe ay fasirayso jiritaanka wax aan ahayn lab iyo dhadig. Haddaba diinta Islaamku sidee bay u aragtaa arrintan? Waa kan Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo fasiraya. Galbeedku waxay rabaan inay yidhaahdaan genderku waa state of being male or female bay yidhaahdeen. Waa qofku inuu ahaado nin ama gabadh, maaha ninka iyo gabadha inuu naqaano. Waxay leeyihin waa dowr ijtimaaciya ee dowr biolojiya maaha. Innagu ninka iyo gabadha waxay loo naqaanaa qof qaab Ilaahay u abuurayna gabadh baynu dhahnaa, qof qaab kale Ilaahay u abuurayna nin baynu dhahnaa. Kani maaha. Si kale hadaan u tilmaamo, waxa weeyaan gabadha waa la ninayn karaa. Tacbirku si fududba, gabadha waa la ninayn karaa, ninkana waa la gabadhayn karaa. Walidaalik ayay waxay qabaan insaanka, bulshada iyo qaabkay ula dhaqanto ayaa ama nin ka dhiga ama gabadh ka dhiga. Waxaa laga yaabaa tacaabiirta tan inay qariibiga ku noqotaan sheegaya wadaadku miyuu waasheeya waxaanu ka hadlayaa. Maaha wax nin weli sheegay bay idinla muuqato. Laakiin waa afkaarta munadamadka caalamiga ahi maanta ay rabaan inay qaanuuniyanna u dejiyaan dadka muslimiintana dusha laga saaro. Munadamaadkana aad arkaysay tirada badan lee capacity building baan wadnaa leh, wax sharxaya waxa ay sidaan bihada tacbiir inaanay u sheegin baa laga yaabaa. Laakiin tacaabiir kale iyadoo fudud oo dadku aqbali karo iyadoo sidata. Haddaba wadamada reer galbeedka ah oo u ololeeya arrimahan, baasaboorradooda kumayna qorin kelmadda gender sababtoo ah waxay ka mid tahay arrimaha ay weli ka doodayaan. Marka haddaan nahay Soomaali, Muslim, Afrikaan oo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba ayna bulshadu aqbali karin arrintan, maxaa keenay in baasaboorka Soomaaliga lagu qoro kelmadda gender? Dabcan waxaa jira hay-ado u ololeeya sidii Soomaaliya looga heli lahaa dhaqamo shisheeye oo aan dalkeena horay loogu arag, waxayna ku bixiyaan dhaqaale badan siday rabitaankooda u gaari lahaayeen. Sidaa daraaddeed, in baasaboorka Soomaaliga dad shisheeye inuugu qoraan kelmadda gender waxay caddaynaysaa in haddii aynaan hurdada ka kicin danaheenna iyo mustaqbalkeennana gacanta ku dhigin sidii la doono fadlan si faafi walaal subscribe na ino saar waadna ku mahadsantaa daawashadaada wacan.
si aad noola socoto fiidiyoyaal badan oo aan soo gelin doono waxtar ah. Asalaamu calaykum.